السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقتي قالي ولا لا نقصينا يا وح إن شاء الله تعالى every week سبت أما أحد متكود أما قربت الجمعة ستة حلاس متكود هنسوق لندونا برقرام كان وهوسكو قرنا أركيسين بسم الله إن سيدا هروني يقول شيء وهوسني يقول صار شيء وحنا هاي هواي صوماليات أما قبر صوماليات أو كنول وتن كان UK لنا صار شيء شيء قال هذا الماء أما شاشر سيرفيس كساو تقانتين إن ما شاء الله وحواي ولا لا شاشر ك قال بدا أن هوس ما أنت دل لك ما دل كهاي شيء كذا شاشر وادوكتين دي كبا إن وحنا السعودي رجلي أو أن إنان إنان أرنتان أن بلاري أن كنت على جلي وحي كم تهاي dad badan oo asxaabteeda oo qurbaha la keenay ama u soo socdaan ama la keenay oo joogan ama qirtood ee social kintay isfahan waayeen ilmihi laga qaaday dhibaatooyinkaas oo fara badan oo isoo gaartay ayaan aan aniga aan inaan ka hadlo ku talagalay insha Allah taala in horeyna waan dhiirigeliyay oo waa ogtiin in programki qurbaha nimcay taalo foojignaan ayaa rabta een barbaarinta caruurta een waxyaalo badan waa soo galiya ma sha Allah oo kan tabaarak barnaamijyo kale oo badan waa soo wada een waxaan soo wada sida insha Allah taala asagana oo ku soo dari doona hooyada Europe joogta ama America ama UK say u fahmi laaday cunugeeda ya qaldan waalidka iyo cunuga insha Allah kaasna waa soo wada een barnaamijyo badan ayaan insha Allah taala wadi doona haddana waxa maanta أني شجعيا برنامج كاس إن إيه وحير نيجا تعبتا إن قضبة هذا الصوص عدا إن إن شاء الله تعالى إذا كنا كعمل فلا أنا جنا إلهي هاي فضيعة وحي أن كوج هاي إن واحد جرتوا إن شاشر سيرفيس كام قلوين كلمة إن قضبة الماء الوقع تعبوا ويكو قرنت هاي السي والقضاء een ma sha Allah oo been lagu dhijiyay kulleba shuruucda way adag tahay een ma sha Allah laakiin maxaa uga gudbi karta een inaad dadaashid maxaa uga gudbi karta wax walba qalad ku jirtid inaad ka baxdid maxaa uga gudbi karta inaad oo dantaada iyo danta ilmahaaga hore ugu socotid een oo waxan ma garanay ceeb ma hadaa tiraad waxan ma garanay een waxan ma garanay hada tiraadid ifaansi laba dalanka kala imaanay een ma garanay waxan ii sheega een ma itusa ibara mar alla markii lagu keenana qalinka qaad qeyrkaaga raac si kaste waxaan u sanow si kaste waxa u kasi waa baranay un ilaa ma fahantid hatta wixii muxuu ah ugu roroon oo ugu kuugu dar marka muhiimadda aan niga shakeenahay qodobada een gabdho badanna waa ku soo xashumi doonaa oo wareysiyo u baahan laftirkooda ay dhahay inaa adigu wareysanaa rabnaa adiga laftirkaaga oo aamin sharaf ah oo jaranka iga daawanaysan waa i weydii waxa aragtid adiga laftirkaaga inaan ku wareysanaa rabnaa gabdho badan oo ay dhahay hooyooyin badan oo soo socdaan insha Allah jaranka ku soo biiri doonaan ani soo wada wax badan oo soo socda jaranka een hani sheegaya marka qodobadan hadda muhiimka qodobadan soo socdo 23 niga gaarsiinaya number 1 hadaad hooyo leesi ed istoosi number 2 hadaad hooyo oo hor aan u soconin oo meeshan iyo meesha ka timi waa kala different hor u soco oo qabo oo dantaada dantaada horto ko ku daal waxa dantaada yenba hawa taabanba aniga dantayda waxaa layiri waraabaha bartiis xun habriirtiis har uma jiido waxaan dantaada in haddaa ku socotid waa tumaysaa number 3 waxa waaye inaad caruurtaada iyo adiga
oo kontaraktigiina boqolkiiba boqol uu ahaado waay, boqolkiiba boqol maaha boqolkii sagaashan, boqolkiiba boqol nentineen xataa maaha, boqolkiiba boqol adiga ilmahaaga waa inuu xiriirkiina ahaadaa far iyo faraanti. Ilmahaaga qofka iyo adiga nii dhexeeyo ama qof kula shaqeynaya ha noqdo, ama qof isbarateen ha noqdo, ama qof deriskaaga ha noqdo, qof kasta ha noqdo, ilmahaaga adiga inuu kontaraktigiina weligiin fiicnaado waay. And number four, inaad danahaaga oy wax kasta danahaaga waay subaxdi ilmaha ka hor toostid adiga iyo social. Social waad ka raayin qof toostoosan haddaad tahay, haddaada toostoosan social kama reelist, waa lagaa qaadaa ilmaha. Shuruucda lagu qaatay ilmahana waan iga shakeyn doonaa waqti dheer iyo waqti badan. Cimriga allaa noo dheereeyo, ilaahaya noo fududeeyo. Maanta hordhac waaye, maanta waxa waaye borgaraamkaas inaa nii bilaaba nii sheegaya. Maanta waxa waaye inaad gabdho badan oo iwareysan doonaa jiro oo adduunka afartiisa oo Sweden joogaan, Holland joogaan, Denmark joogaan, Norwen joogaan, adduunka dhan gabdho Jarmal joogaan, gabdho badan oo asxaabteeda ayaa dheen inaan ku wareysanaa rabnaa, xataa Kenya joogaan. Ma fahanteen? Marka hooyo kasto samcani xaasidmi wax kasta oo uga gudba iyo wax kastoo ahaa waan iga shakeynaya. Marka hooyo kasto samcani xaasidmi wax kasta oo continue sameynaya raalli aada, waxaan waa aalad. Waxa waaye marka inaad adiga shalay haddaa qaldanayaad maanta sax, haddaa jiran tahay waa lagula dadaalaa. Qodobada soo socdo iyo shuruudaha ilmaha lagu qaato iyo sidaan ula shaqeeya iyo sidaa ilmeheyga ii jeceliin iyo sidaa anii ilmeheyga u wada shaqeyna iyo aniga shooshaalka iyo iskuulaadka saa u wada shaqeyna iyo sida wax loo bedeli karo. Wax kasta adduunkan waa la bedeli karaa. Ma fahanteen? Walaalayaalow oo walaalayaalow oo walaalayaalow, gabadha cusub oo walaasha ay soo dhaway, gabadha walaasha ilmaha xanuunsanaysato soo dhaway, yay kaa didin. Gabadha iyadii ilmihii isku kor basaayaan dhaweey. Gabadha walaasha horumarka qofka Soomaaliga ama walaal bini aadan oo dhanba u gargaar, Soomaali keliya maa ajar adduunyana nimcaa ku helay, aakhirana janno. Okay, waxa waaye hadda shuruudaha ugu muhiimsan ayaan ii sheegaya. Shuruudaha ugu muhiimsan waa in kow, cunugaaga u tig aada oo nadiif aada oo baahiheynin oo lagu tusay qof kasta orotation la soo marsiiya. Markii waddanka soo qaatay sharcigii dhaqamada u sheegaa waa la baraa. Haddaada ku camal falin ma shooshaala gardara mise idika idika. Okay, taas waa qodob. Qodobka kale oo ilmaha lagu qaato waxa ka mid ah, haddaad dishid straight away waa laga qaadaa. Cunugaaga wax waa u sheegi kartaa, waa canaanan kartaa. Cunugaagii adiga wax kasta oo wanaage waa inay dhex mari karaa. Waalidaa tahay malaa'ig matiid waa qaldami kartaa. Haddaa qaldantid waa qaldami. Waxaan sharcigan waa ilaawa ama markaseen ama mamali ii sheegin ba haddaa laguu sheegin. Hadda wixii ka dambeeya ila shaqeeyo, ibara oo ituso wax ibara haddaa tiraad waxa waaye horumaraa gaaraysaa. Haddaada gabadha kula shaqeysa aada huruufin iyadana ogow yah ooda si fiican ula shaqeynin. Marka waxa waaye insha allahu tacaala 10 daqiiqo wiiga gabagabo insha allahu tacaala buugan kasoo wada qori doonaa shuruudaha sharciyada dhan, sidaa anagu ula shaqeynay, sidaa uga baxsanay, sidaa ula dhaqanay, siday noola dhaqmeen, sidii kuwii fiicnaa kuwii dhexdhexda. Waxa waaye qolo walbaba waxay sibay igula dhaqmeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga aabbi hooye ilaahay iga dhigay. Maanta heerka maanta ilmeegii aniga anagoo waddankan siira imaana maanta dadko maasha allah kaan tabaaraganahay. Abaal iyo duco ayaa ilaahay inuu hanuuniya ugu duceeya dad aan markastaba waxa waaye qalbigeyga boos qeyb ku yeelatay, qeyb qalbigeyga dhaawacday way ku wada jiraan. Insha allahu tacaala waana wada hadli doonaa, waana sidaan igu bilaabay every week waan soo bandhigayaa, waana nii sheegi doonaa gabar kastana inay ku camal fashaa ilaahay ka rajayn doonaa insha allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo filin kale oo xiiso leh.